وكمات زنتين سودوين تشرفت له وعن كوب اللابايا وعن سلان ديرن إذن كجسد مدعوين محمد عبد الله محمد فرماجو إيه قدوه مسلان تيس رير بايدة بجناي سين سلامي نبدا هرقلا بريدا ايد يا انكم بعد سنتين سيد الصورة دلي حين وينتم رير بايدة بجناي سين هلاوي إذن هي هلوتانا إذن هي هلوتانا رير كوفر قلبت صوماليا إذن قوني أجرتين قرد يوكي يالي إذن كفضي أيدان بانتا رير كوفر قلبت إني سوريس النيا إنكوي ريدنا سجال صور ونسوس إيه آم فدا قريني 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 برواقضاي بايدا باي بايدا باي منابط با بريني مسكدي بيدا موي بيدا موي من نبات با بريان كلام مغناين بيدا موي بيدا موي من نبات با إيش بيها كوليو إيش بيها كوليو برديه كعاناي بيدا موي بيدا موي من نبات با بلشان نبات جعلاي بيدا موي بيدا موي من نبات با وعن ما العلم يا مدحوين عبد العزيز لفتكرا وسيد البيت نمدى لوب الوابي ان هل كان لغا اوغو مركي او مدحوين عن نقضي كدب وحا هل كان كم موقتا سيد البيت نمدى لوب اوغا ايو كوفر قلبات كارا هم بيدبو وحا كم موقتا سيد اللي سوسو دوين ايو دولة الفدرالكا ايو دولة قبلاديادا يا شعبك الصومالي ايضا مدحوينها يا قدومير وكوماتين سيدا شرفت له وشخيان ومرك الدلقة يدول ابن مدى وحا اساس وقع وضا الشخين كوفوق البيتنا وحي ولقيت احيد بطيقها وضا الشخين تا تدقى يدول ابن الصوماليات وإذا كيكا ما تحلين عيا وما تنتين halkan waxa hordeeda ka muuqda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan sheegay waa saamiga ugu badan ee dadka iska leh dadka Soomaaliyeed maadaama ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro waa idiin hambalyeynayaa sidaa isugu duubantiin waa idiin hambalyeynayaa sidaa dowladdiinna u garab taagantiin waa idiin hambalyeynayaa hamuunta idinka muuqata iyo dowlad jacaylka halkan waxaan nimid aniga iyo waqtigaan hoggaaminayo inaan la fariisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinnu kala hadalno baahiyaha aan qabtaan ku bilowno sidii hay'adihiinna amniga loo xoojin lahaa dib u habeyn loogu samayn lahaa loo xoojin lahaa ciidankiina aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xira xamar iyo baydhabo haddii ilaah yiraahdo sidaad la socotaan dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horreysa shabeellada hoose waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadcelinayaa doorka mugare oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas waan rajeynayna mar dhow
مدحوينة عبد العزيز إنه وقوره مقالة مدح ديسي ونحن هذا كان سكو شغل قرار دينا إرادة هالك ما واحد كم موضة صومالية دو سكو تشغل كشغي أمن قولة لسانا هي مقالة دولة جعل دولة نمو دولة دو حالك الرباينة قلب استاكتو سيدا استراتي دا يوم عن سوك حيي هي ذا فدرالكا وان ربينا اذن كلا شغيان عافماتك وحبر الشدة دي ودسك دلك امنك ايو سيدي دا اللي يردان فراه بدين هل كان جوكتا شغل لو وابور لا دي لا يلاد هل والبوان كسو وريقي دلك سوماليا دلك سوماليا مروالبا او نبدو waxaa taagan oo isu soo baxay dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba dadka Soomaaliyeed ee culays dareemaan waxa soo istaaga haween iyo culimo Soomaaliyeed mar walba dib dhaco waxa soo baxa Soomaali tirada waxaan rabnaa Soomaalinimadii waxaan meel iska dignay oo aasnay qabyaaladii iyo qabiilkii qofka jooga koonfur galbeed iyo qofka xamar jooga iyo qofka dhuusamareeb jooga iyo qofka baladweyne jooga iyo qofka boosaaso jooga kulligood waa dad soomaaliyeed soomaalinimada ka dhaxaysa qabyaaladna ma ogolin mana ku shaqayn doona qabyaalad reer baydhabana waxaan rabnaa inay horumar ku noqdaan soomaalinimada waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii koobneed oo dowladdeenu jirtay waxaan la kulannay caqabado badan laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay isu soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka baydhabo iyo isbartiimada baydhabo haddii qof soomaaliya uu shaki uga jiro dadka soomaaliyeed dowlad ma rabaan ku quus qaado isbartiimada baydhabaan hor taaganaha maanta haddii qof soomaaliyeed uu shaki uga jiro soomaaliya hore uma socotay kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta haddii qof soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonay dalkii laloo yaqaanay ma noqonaynaa sharafteenna ma soo celinaynaa kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray baydhabaana waa ku mahadsan tahay maanta waxaa muuqata dowlad soomaaliyeed oo go-aanka loo gaarin oo iyadu gaartay oo aan iyadu kala tashan cid idin matali lahayd laakiin iyadu idin matashay oo aan xoolihiina idinka xadin ama idinka musuqmaasin laakiin idin dhaqaalayso oo la xisaabtanta cid walba oo dowladda u shaqaysa iyo dunida inteeda kale oo dhaqaalihiinni dib habeen idinkugu samaysay oo u dhow indaynta laydinka cafiyo oo ciidankiini dib habeen idinkugu samaysay oo u dhow in dhammaan deegaanada cadowga haysta laga xorayo oo idin dejisay siyaasad midaysan oo mustaqbalka la gaarsiin doonta wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga iyagu inay noqdaan kuwa dalka soomaaliyeed go-aanka ka gaari lahaay masiirka uu yeelanayo iyagu codka dhiiban doono jiddeer baan soo marnay godod iyo buurale mugdi ah iyo godcod qaybtii iftiinkaan usoo baxnay laakiin in la sii adkaystaa la rabaa ogow culays walba oo dowladnimada loo maro macnaheedu waxay tahay inaan gacanta idiin gelinno dowlad ka dhib yar midda annagu hadda aan joogno culays walba oo la maro waxay tahay in idinkii jidka aad mari lahaydeen laydiin siin xaaro culays walba oon marno macnaheedu waxay tahay inaan rabno soomaaliya ka duwan soomaaliyeeda maanta aan joogno culays walba oon marno waxay tahay inaan raadinayno idinku yidhaahdeeshaan mustaqbalka cabdicasiis iyo aniga iyo guddoomiyi waan helnay mid ka wanaagsan laakiin taasi si ay u dhacdo dowladnimada soomaaliyeed iyo horumarkeeda dhexdhexaad kama noqon kartaan ma daawan kartaan idinkoo u kala jeeda qalad iyo sax ma daawan kartaan haddii dowladnimadiina laydinka qalleeciyo ma ilaashanaysaan dowladnimadiina ma ka shaqaynaysaan idinku ma ka shaqaynaysaan sidii aad idinku awoodda mustaqbalkuula wareegi lahaydeen anigoo la geli doona wadahadal ballaaran beesha caalamka oo dhan oo maanta halkan isugu imaanaysa oo baydhaba ay soo dhoweyn doonto sida aniga ii soo dhoweysay madaxweynihiina kala hadli doonaa waxyaabaha
ورمينا الدولة الفدرال وحاوسو أنا مسنا هنا شقوين بدل هلك كسوار إنه وحنكون بالله إن مركورة بلقات كورة أو آه إن دلنا رجع ربينا وهلك جوتي كفرحان إن لقى بالله مال تبريا الدولة الفدرال وحنكشف إنه بين لا يدين بسكرون كان وما تنتهي السلام عليكم.